waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda falastiin madaxweynaha maraykanka oo booqday dalkaasi yahuudda isla markaasina yahuudda ku taageeray in aysan ka dambaynin weerarkii xasuuqa ahaa ee xalay lagu weeraray isbitaal ku yaalla magaalada qasa yahuudda ayaa beenisay in ay gantaal ku dhufatay isbitaalka isla markaasina dusha waxay u saartay xamaas hase ahaatee madaxweynaha daalan ee duqa ah ee maraykanka ayaa iminka sheegay in uu taageersan yahay yahuudda aysan ka dambaynin fadeexad ayuu isku soo jiiday waxyaabihii caddaa ee xasuuqa ahaa ae gaysatay israa'iil ayuu iminka la safanayaa isla markaasina wuxa uu si cad u sheegay in yahuudda uu la sifayn doono ururkaasi xamaas geesta kale xamaas ayaa maanta sheegtay subaxani inay weerar xooggan ka gaysatay deegaanno ka mid ah dalkaasi yuhuudda isla markaasina saldhigyo ay ku weerartay gantaallo culus si kastaba ha ahaatee madaxweynaha maraykanka john bayden ayaa maanta oo arbaca ah booqasho ku tagay magaalada talafif ee dalkaasi yuhuudda halkaas oo uu ku tagay booqasho uu ku doonayo

halkaas oo ay ku dhinteen boqollaal iyo boqolaal qof oo shuhaddo ah oo u badan carruur iyo haween madaxweynaha maraykanka ayaa sheegay hadallo uu u jeediyey kulankii uu magaalada talafiif kula yeeshay ra-iisul wasaaraha yahuudda in uu doonayo inuu yimaado israa'iil si dadka halkaasi ku nool iyo guud ahaan dunida oo dhan ay u ogaadaan in maraykanku uu garab taagan yahay yahuudda taas oo muujinaysa in washington ay doonayso in ay samayso wax kasta oo u baahan tahay yahuudda oo garab ah si ay xamaas u ciribtirto xoog iyo xeelad iyo maskaxba diyaar ayaa ula nahay ayuu sii raaciyey madaxweynaha maraykanka isagoo ka Isago hadlaya xasuuqii isbitaalka magaalada qasa bayden wuxuu sheegay netanyahu waan ka murugooday oo aan ka carooday qaraxii ka dhacay isbitaalka xalay waxayna u muuqataa in dhinaca kale uu ka dambeeyey ee adinka aanan ka dambaynaha ayuu yidhi dhanka kale ra-iisul wasaaraha yahuudda ayaa ugu mahad celiya madaxweynaha maraykanka taageerada saxda ah isagoo xusay in heerka iskaashiga maanta ee maraykanka uu yahay mid aan horay loo arag isagoo ugu yeedhay adduunka inay u midoobaan si looga adkaada xamaas netanyahu waxa uu intaasi ku sii daray carada dunida ka qabto duqaynta isbitaalka waa in aanay noqon mid ku wajahan israa'il balse waa in loo jeediyo argagixisada xamaas ayuu sii raaciyey raiisul wasaaraha yuhuudda booqashada madaxweynaha maraykanka ayaa ku soo beegmatay si loo xaqiijiyo midnimada maraykanka iyo yuhuudda iyo sida xooggan ee ay uga go'an tahay ammaankeeda marka laga soo tago arrimaha hadda socda ee uu kala hadlayo mas'uuliyiinta israa'eil sida ay horay u sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee maraykanka xogayaha arrimaha dibadda ee maraykanka bilken ayaa sidoo kale horay ugu dhawaaqay in madaxweynaha maraykanka uu mar kale caddayn doono in israa'el ay xaq u leedahay inay iska difaacdo dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ee xamaas bilkan ayaa sheegay in ay lagama maarmaan tahay in sida ugu dhaqsaha badan gargaarka u bilaabo qasa isagoo xusay in dalkiisa iyo israa'iil ay isku afgarteen in la sameeyo qorsho u oggolaanaya in gargaarka la gaarsiiyo dadka rayidka ah ee reer falastiin dhinaca kale madaxweynaha masar ayaa gebi ahaanba diiday in la barakiciyo dadka reer falastiin madaxweynaha masar al siisi ayaa sheegay in maanta oo arbaco ah in dalkiisa uu diidayo in la barakiciyo qadiyadda reer falastiin iyo barakaca falastiiniinta marinka kasa ee sinai taasoo muujinaysa barakicinta falastiiniinta ee kasa masar waxa ay mar kale raacin doontaa in aysan marnabo aqbali doonin in reer falastiin laga barakiciyo guryahooda al siisi waxa uu wa intaasi ku daray intii lagu guda jiray kulan uu magaalada kaahira kula yeeshay raiisul wasaaraha jarmalka waxaa hadda ka socda gasa aanan ahayn fal ka dhan ah xamaas balse ay tahay iskuday lagu doonayo in lagu xasuuqo dadka rayidka ah si ay u magan galaan oo ay u tahriibaan masar arrintaasi falastiiniinta waa ay diiday in la barakiciyo ayuu sii raaciyey madaxweynaha masar al siisii si kastaba ha ahaatee hogaamiyaasha muslimiinta qaar oo ku shiraya magaalada jidda ayaa ugu deeqay reer falastiin boqol milyan oo dollar dad badan ayaa la yaabay markii arrintaasi ay ku dhawaaqeen waxa ay haayaan oo keliya inay lacagargaara dhiibaan laakiin gargaar waxaana ahayn lagama hayo hogaamiyaasha carabta fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa maxaa ka soo cusboonaaday dagaalada yuhuudda iyo falastiin yuhuudda laba aag ayay dagaal uga furan tahay hadda waxaa kacsan dhanka lubnaan xesbullah ayaa dukum daakum ka dhigtay gawaari iyo ciidamo versucht... badan oo ay lahaayeen yuhuudda duqaymo ay isweydaarsanayaan xisbullah iyo yuhuudda iyo digniinta lubnaan ee ah in ay cagta marin doonaan yuhuudda isla markaasina ay gudaha israa'iil soo gali doonaan ciidamada yuhuudda ayaa dib u cusboonaysiiyey duqaymaha ay ku bartilmaameedsanayaan bartilmaameedyadooda koonfurta lubnaan sida laga soo xigtay ilo wareedyo dhanka ammaanka ahi wargees ka soo baxa lubnaan ayaa sheegay in ay jiraan khasaare soo gaaray darajooyinka ciidamada xoogga dalka yahuudda kadib markii ciidammada xisbullah ee lubnaan ay bartilmaamaedsadeen baabuur marayay magaalada metula halka wasiirka arrimaha dibadda lubnaan cabdalla xabiib uu ka digay in weerarada yahuudda ay ku kordhinayaan dabka shidaal waxayna ku hanjabeen inay hurin doonaan dagaalka koonfurta lubnaan gudahana ay u soo gali doonaan yahuudda isla markaasina cagta ay marin doonaan yahuudda ayaa albaab kale oo deb ah looga furay dhanka xadka lubnaan xisbullah ayaa iminka weeraradeeda soo badinaysa axaddii ayay xasuuq ba'an geysteen isla markaasina madaafiic badan ayay ku soo weerareen gudaha dalkaasi yhuudda idaacadda yahuudda ayaa sheegtay in ciidamada yahuudda ay si xooggan u duqaynayaan bartilmaameedyo badan oo ku yaalla koonfurta lubnaan kadib markii ay duqaymo kaga imaadeen dhanka iyo lubnaan xesbullah kuna soo jeedeen magaalada metola kuna soo duqeeyeen magaalada metola isla'il wareedyo ayaa tilmaamaya in duqa magaalada metola uu ka codsaday dadka ku haray magaalada in ay si deg dega uga soo baxaan magaalada وحان إذا مدى إسرائيل أي كودا واقين إن ما تولا ايه آي ايه تهي أو حيران إسلام مركاسين ايه حسب الله أيا كسو يهودا أيا شعب كي ايه كد جنا كدات قرين ايه كد حسب الله أي كسو هرقسي مدافع فيع يغن أهي وريها الجزيرة ايه كسو isagoo soo xiganaya ilo dhanka ammaanka ahi in la xaqiijiyey in ay jiraan khasaare soo gaaray ciidamada yuhuudda kadib markii ciidamada xesbullah ay beegsadeen baabuur ku sugnaa metula oo ku taalla bariga koonfurta lubnaan ayaa sidoo kale lagu dhawaaqay in afar dagaalyahanno lagu dilay iskuday ay ku doonayeen in ay ku galaan xadka lubnaan iyo yuhuudda axaddii lasoo dhaafay ciidamada yahuudda ayaa ku dhawaaqay in hal qof uu ku dhintay tiro kalena ay ku dhaawacmeen rasaas ka timid dhanka lubnaan iyo xesbullah waxayna kaga jawaabeen mamnuucidda iyo xiridda magaalooyinka u dhow xadka lubnaan halka xesbullah ay sheegtay inay duqaysay taankii ay israa'iil leedahay ee merkafa la yidhaahdo iyo in shaqaalihii saarnaa ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen islamarkaasina gebi ahaanba ay dukum daakum ka dhigeen gantaalkaasi si kastaba ha ahaatee yuhuudda ayaa wadnaha farta ku haysa waxa ayna tallaabu qaadi la'dahay in ay kaso gasho maadaama laga dilay taliyihii hogaami lahaa dhanka dhulka isla markaasina xamaas ay ku dhufatay gantaal kaga yimid dhankaasi si kastaba ha ahaatee xisbullah ayaa wadna kurkur ku ridday ciidamada ku sugan xadka lubnaan iyo yuhuudda geesta kale xili ciidamada yuhuudda ay abaabul xooggan ka wadaan marinka kasa ayaa kubarada militariga xaqiijiyeen in ciidanka yahuudda uu ku sarreeyo dhanka hawada balse waxa ay shaki ka muujinayaan kaydka rasaasta iyo cududooda oo u saamaxaysa in ay weerar weyn oo dhinaca dhulka ahi ku qaadi karin marinka khaza maadaama yahuudda ay awood cirka oo keliya ay leeyihiin laakiinse awood aysan ku lahayn dhanka dhulka wargeyska lemonde ayaa sheegay in dagaalka fog uu ahaa xeeladda yahuudda in ka badan labaatan sano sababtoo ah awoodda ugu weyn ee ciidankeeda ayaa ah ciidamadeeda cirka taasoo uu ogolaatay in yahuudda sannadihii u dambeeyey inay fuliso howlgallo ciqaab ahi oo ka dhan ah marinka kasa iyadoo aan soo bandhigin askarteeda khatarta weyn leh laakiin tani had iyo jeer ma ahayn mid waxtar u leh deegaanka wargeyska ayaa ku soo gebagabaynaya in yuhuudda aysan awood ciidan oo dhulka ahi aysan lahayn laakiin ay leedahay awood ciidan oo cirka ahi yuhuudda ayaa hadda ka fiirsanaysa in kasa ay dhulka ka gasho islamarkaasina ay foolkafool ula kulanto ururka xamaas dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka